فر بل اه ايان هلاي او انت واي دلحيس انت واي لندن انجريسكا ريم او ريم او عادي وات بس اكيد saabtid khaliga meel uu baa joogtan dhamaantiin waa idin wada salaama waxaan idin ku soo dhoweynaa jeneralkeena hadda ku cusub tablis subscribe no sar gambale fur si mar walba muuqaal walba aan soo dhigno muuqaal walba aan soo dhigno si aad u aragtid asxaabtaana la wadaag share like video wan like sar sar aad iyo aad ayaad u mahadsantahay maanta video yar video ka duwan maanta video idin wado maanta waxaan idin hayaa waxyaabo kadis ah oo cajiib ah geedina umaleena boorsadeeda buto oo dhisan elbork aan cadde ayaan ku sugnahay safar degdeg ah ayaa isoo galay aduun ninkii soo doonay waxa waa jiifkiisa uu maahe waxaan hel maantaan idin sheeg dadka qaar way rumaysanayaan dadka qaarna beentis way istahay safar degdeg ah arin farxad leh kadiska way fiican tahay arin kadis ah ayaan idin wadaa oo farxad ah inaan lam filan idin dhigaan rabaa maanta waxaan u socdaa horta waxaan u socdaa safar degdeg ah oo aydin sheego waxay tahay safar bil ah ayaan helay oo intee waay dalxiis intee waay London Ingiriis riimaw riimaw caadi wadlo bas agtay taal marka ciyaar ciyaar baa murdoy maryoon way dhabta aydi kala hadlooyaa waa isduuwe u jeedi ada cadda ku sugnay diyaaradan daalo ilaa wixii geeyneysay Dubai ay geeyneysa Dubai ayaa diyaarad kale waxaan kala caaw British Airlines ah calaatul Ingiriiska check si London ama jo balan waa isduuwa waa iskeento usina kii ku farxila ee kii aan ku farxeynimbo waxa waa buto maanta safar waay ingiriisku socdaa London oo socdaa Rima dab waay hadda ana cadan ka duulo marka diyaaradan waxay geeyneysa Dubai ay geeyneysa Dubai adii caaw jifana waxaan raaca Brito saacadda 6 subaxnimo waxaan raaca diyaarad British Airline ala tool London ay igi geeyneysa Elbork anoo jooga isoo sibra waa isoo duwa wax walban waa wala socon doontiin marka haliiso dece safar aan ahay Ingiriiskan u socdaa ala boqosow dadka kale ee jooga London oo socda ali soo daceeyo safar salaama marka diyaarada markaan koro misduduu ka ceeb waa Soomaali waxa waa waxay ku leeyihiin ninka isduduu oo diyaar ku diimi ay waxa ay ku leeyihiin marka sidaas ayaan idin ogeysiinayaa markaan Dubai tago alaabta baabuur alaabta mobile-kii wax dhamaan boorsadan ayaa gashanaa markaan Dubai aan tago soo baxsanay markaan laakiin Elborka aan ku dhawaa Elborg London Ingiriiska markaan ku dhawaaro waa kaan waa diyaaradu caga dhigan abta markii lahay anoo diyaaradu taa aan isoo duwa aydin la wadaaga Elborgo aydin la wadaaga meel baan tahay waa aydin la wadaaga laakiin intii daal aan saarnay isoo duwayno Elborgana duwo igu ag haliiso dece niid halii furo buto ingiriisku socdaa adin waa aaday baxtaan si tikit baxtaan si waa hele ilaaha ii sahal soo daceeya idinkana qalbigiina ii fura haddii yaalaan in keena dhammaantiina commentiga liyo soo daceeya videon like hala saaro aad iyo aad iyo umaadsantii marka diyaaradeeda ayaan u socdaa waxaan idin leeyahay dhammaantiina bye bye kulan dambe oo xiiso leh ballan iyo axad waaye diyaarada meel walba ay tagto diyaarada maya ta ingiriiska markaan koro waa idin soo duwa anoo saaran marka Elborka aan tago ilaa xaafad meeshii aan tagay waa idin soo duwa waan iila socon doontiin
marka niidali furu hadii soo dhacay safaran ahay London oo socda London oo socda Rima ahan waa soo jeeda adan ku duwaya adan ku hadlooya marka ali soo dhacay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye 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 عبد السلام قال صحاب باشا انت اسمع سلام يا ايدنجا ايدن سلام